tobaraha kooxda Chelsea Mario Sarri ayaa sheegay in ciyaaryahanka khadka dhexe ee Belgium Eden Hazard uu weli ka maqan yahay kubadda cagta. Inkastoo xulo ciyaareedkan uu yahay mid aad u fiican, laacibkan reer Belgium Eden Hazard ayaa ku bilowday xilli ciyaareedka 2018 ilaa 2019 mid ka duwan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, isla markaana qaadanaya cajiib mid cajiiba. Laakiin Sarri ayaa weli aaminsan in Hazard uu u baahan yahay qabashada shaqo adag. Hazard waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, wuxuu leeyahay tayo wanaagsan, kaliya waxaa ka dhiman inuu bahal ku noqdo gudaha garoonka, isla markaana uu bixiyo kooxda wax walba oo awoodiisa. Waan ogahay in Hazard uu ku riyaaqo mar walba uu ciyaarista kubadda cagta si fudud ugu raaxaysto, isla markaana uusan wax talo ah igaga baahnayn. Hazard marnaba ma xiiseeyo waxyaabaha ay isla dhexmarayaan saxaafadda sababtoo ah wuxuu jecel yahay kubadda cagta. 22-jirkan ayaa qaab ciyaareed cajiib ah kala soo muuqday kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan, sidoo kale uu ku hogaaminayo dhanka kala sareynta gool dhalinta oo uu leeyahay 6 gool.